شركة لغو مقعابو سيما مارين او اه شركة ليه مراكيب تا كونتان رادا حنبارا واوين ايا مركب كيدي اوغو هرية وحا اوكو صو حرتي ديگ مدا اما مقالة دا بربرا ديكا ديدا مركب كاس او يساقو سيدا سدح بقول او كونتانر او بداعو اي كوچران ايا لينر كان نقن دونا ديكا دا بربرا محمد عبدالله صوفرستي ايا نوفا فاهين ايا ارنتاسي shirkadan oo magaceeda la yiraahdo Sima Marina oo ka shaqeysa badiba wadamada adduunka leena maraakiibta konteenarada xambaara ayaa saaka markabkeedii horeeyay oo sida shixnad konteenar ah ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera waxana markabkaasi markii lagu soo xidhay dekedda magaalada Berbera isla markiiba guudkiisa casuumad ballaaran loogu sameeyay masuuliyiinta dekedda Berbera maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera sidoo kale waxa isaguna goobjoog ka ahaa masuul sare oo ka socday shirkadan Sima Marina oo ka soo kicitay dalka Kenya markabkan oo lagu magacaabo Sima Pride ayaa sida in ka badan 300 oo container kuwaas oo ay badeecado kala duwan ganacsatada reer Soomaaliland ku soo wareedeen ugu horeen xafladda qado sharafta kadib ayaa waxa shirkadan iyo maraakiibteeda faahfaahin ka bixiyay wakiilka shirkadan ee Soomaaliland Yusuf Cali Nuur iyo masuulka ka socday shirkadan ee ka yimid dalka Kenya shirkadan waa shirkad cusub oo la yiraahdo Sima Taxi Sima Marine waa shirkad waxa weeye 70 markab leh imka waxa uu soo dirtay khadkan laba markab uu soo dirtay mid waa imka yimid kana bisha doorka dambe imanaya insha Allah waxaan doonaynaa inaanu imka 15 ayaa ayuu imanaya bisha laba goor laakiin waxaan jecelnahay weekly inuu imaado oo ka shaqeeyo China Asia Africa Europe intaas oo dhan iyo inuu xitaa Australia xitaa waxa Allah wixii ku xannibnaa Afrikaanka sida South Africa Kenya wax Allah wixii ka go ku xannibnaa insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in aanu insha Allah keeno nooli jaban iyo waqti yar nooli jaban iyo waqti yar inaan ku keeno service fiican aan imkana shal bu soo galay aad waxaan uga mahadnaqaynaa dekedda oo on arrival markuu soo galay xoloo nagu soo xiray 24 hours na shaqadii ay wadeen aanay ka degin إن شاء الله بعد مركبكي بوحي وحدمانا يا فيد كون أو دمانا يا On behalf of our principal Sima Tech Shipping Line we like to thank you very much for the good welcome in the port of Berbera port our principals as you are aware they are running a shipping business from the Gulf Sub-Indian continent South Asia Southeast East Asia and Africa we have for the last 2 years been able to start a service from Gulf to Mogadishu and our principals have found that an opening to start a business in the port of Berbera. ugu dambeyntii marayaha dekedda Berbera ee General Cali Xoorxoor ayaa isaguna soo dhaweeyay shirkadan isagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan markabka iyo wakiilkiisa iyo xafladda fiican ee halka lagu qabtay waxaan ugu mahadnaqayaanaa shaqadan imika konteenarada imika laga xalibnayd muddo ay noo keeneen waxaa kaloo jirta shirkada waxaa layahaa Sima Marine waxay doonayaan inay kusoo biiraan khadadka konteenarada dekedda yimaada imika muddo isku soo noqnoqonay inay hawshoodina imika dacadkun baa lagu hayaa insha allahu tacaala waa iska dhammaan heshiiskoodii waa noo dhiman insha allahu tacaala shaqada dekedda oo soo korodha kontiinerada imaatikooda waqtigii badnaa ay maqlaan jireen ka soo gaabta laakiin marka hore waxaa ka horreysa in aanu shirkada iyo dekedu inay heshiis rasmiya galaan maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera